Santi sana Meja dago igea Igea Meja dago igea Wari igea Yaad u maasantiin sida sharaf tale Maaragtay aad ino soo ajibteen kulankeena maanta hadalka uu badnaani doona lakini aniga wax yar baan ma aragtay yaan kormari insha Allah dad baan baahli doona gabanaha iyo dad baan baahli doona marka ma si dhameynay marka walaalayaal horta alxamdulillaah wa inaan Allah u mahadcelinno sidii ma aragtay caafimaadka shabaabnimada iyo ma aragtay fursadan aan maanta haasanno Ilaahay gana siiyay Allah haasi amahad weyna leh marka xigta waxaan u maleynaa waxaan anaka aniga iyo gabanaha Majadeko aasaaskeena siyaasadeena maxay ku saleysan tahay dhalinta waxaana saa u yeelaynaa waxaan ognahay dadka maarta aad u dulmiga loogu hayo dhanka dawladda inay tahay maarta dadka saameynta weyn loo geystay inay dhalinta inay tahay waayo dhalinta waa dad had mustaqbal leh oo had mustaqbal u socdo oo hami weyn hor yaallo waa dad ku xisaabtamayo 10 years to come 20 years to come 40 years to come ku xisaabtamayo marka dadka mustaqbalka leh ama ma aragtay hadda tashi talada ku fiican oo hor u socodka waxaa la yiraahdaa waa going concern yaani wax socdo yaani rajada dhalinta waa tu socoto laakiin tan duqeyda hadda going concern ma aha nimba hinduu 60 gaaro soomaalida waxaa tiraahda konton jiro konton kale kuma laabno sooma marka nin konton jiro habeen kasta hataa hinduu 20 sano kale u dhimanto maskaxdiisa markasta waxa ku xisaabsan ma aragtay konton jiro konton kale kuma laabno yaani waqtigiisa uu gaaray laakiin dhalinta inkastoo aan ogeyn maartay ninka meeshu ku salaansan yahay waqtigiisa intuu gaari doono laakiin we have that hope in maartay dadii odayaasha inaan gaari doono sooma marka waxaan ogsoonahay walaalayaal ama aad ogsoon tihiin inaan maartay maanta fursad aan haasanno oo aan ku bedelno leadership-ka county government-ka
marka waad xafaansantiin aad iyo aad u faahsantiin inaan devol system aan bilaawnay 2013-ki electionkii noogu xigu ay 2017-ki but waxaan ogsoonahay oon faahsannahay ma aragtay waxqabadkii dadkan xilka u dhiibanay siday ahaayeen inoo markii aan chemistry class aan ku jirnay litmus papers ayaa jirta oo acidity iyo basicity of element lagu consern lagu tisgareynay marka laba nin baan u dhiibnay xilkan u dhiibnay 15 sano la soo dhaafay marka labada nin aniga waxaan ognahay inay noqdaan dad base inoo base ma sii dhibanna laakiin acid ay noqdeen waa lagu gubtay marka maanta inaan dib laabka ugu noqono oon wax kale soo hagaajino anada element aan soo raadino danta aan ugu qasabtay marka walaalayaal waa inaan maaragtay aan gacmaha isqabsanno hawshan aan ku dadaalno waxaan ogsoonahay dhalinta inay yihiin maaragtay the pumping engine of the political system inay yihiin marka dadka hadda aad u saafagareyna dhalinta ay yihiin waayo I know dhalinta dad badan oo had maxaa jiraan jaamacada weyn kasoo baxeen oo shaqalaan iska ah dad badan oo maxaa jiraan technical school kasoo baxeen oo shaqalaan iska ah dad qaar maxaa jiraan oo hadda graduate oo grade fiican haasan in high school laakiin due to financial issues oo hadda school jaamacad gala marka annaka dowladan countiga qeyraad badan baa yaala qeyraadkana sidii badan si la rabay looma utilize garaynhayo marka in this ya current this digital world oo wax kasto la maartay casriyoobay oo financial dhan la helay inaan dadkeena xataa takhtar inaan weyno isbitaalaheena fiiskina budgetkina noo imaanhayo waa mid maaragtay waxaa way waa arrin aad aad u xun hadda hadduu qof xanuunsado oo maskaxda cudur uga dhaco mise god forbid oo xanuun kale ku imaado nin psychologist Garissa laga ma helay waa inay booking sameysatay 2-3 months aad sugtid qofka intuu ka imaanay marka maxaan ugu qasbay yet we have a county Baserville oo budget ban imaanay we have CDF oo lacag badan bixinayeen dhalinteenan oo good grade haastaan A A minus haastaan psychologist ma noqon karaan miya Soomaali psychologist ma noqon karto miya regaar psychologist ma noqon karaan miya waa noqon karaan Sooma waxaan ugu qasbay inaan adoon aan sugno lacagtii oo dadku wax loogu bar lahayn ay Garissa county imaato waa mid ku jira Sooma waxaan ugu qasbay inaan isbitaalaheena dhaqtar oo surgeon mise maaragtay ANT iyo maaragtay pharmacist fiican inaan laga waayo waxaan u qasabtay maaragtay dadka grade fiican way haystaan dad hard working ay jiraan laakiin school ma tagi karaan because of financial constraint waxay la iska jiro marka insha Allah anaka binilay kareem mana si dhameynay gabanaha oo hanbayni marka nimay yahow anaka maxaa rabnaa binilay inaan change ka raadino oo dadka dhankan dhalinta shaqal aan taasato scholarship kul aan ka jiro hata school bursary si loo laayo maaragtay county caafimaadka suuga waa aragtay hadjiran hospital qofkii tago maanta painkiller maxaa lagu dhigay Aljazeera kasoo horjeedo kasoo gado waa painkiller dadkaas waa dadkii maaragtay aan u dhiibanay talada oo maaragtay lacagti countingna waa iimaan haasa marka wadooyinka waa aragtay si wax xaaladaha ka jirto waa aragtay biyihii Garissa ka yaalaan irrigation malaha marka walaalayaal waxyaalo badan aa jiraan aqabadooyin fara badan baa jiraan oo loo baahan yahay maaragtay inaan iska kaashanno oo maaragtay aan sidan ku bixin lahayn falkeeda aan raadino marka hadda tala nal siman tahay talada maxay la yiraahdaa waa saddex waa mid soo dhaaftay oo maaragtay markasta u shalaayni iyo mid hadda haaso hadda su fiican di u tilaas garaas waxa isla qabsan karto السلام عليكم ورحمه الله وبركاته 2027 وين المكافي بيرو تو marka today maanta saan isku base gareyno ama hadana taladeena waxa ku xiran 2027 marka walaalayaal anigu hadalka si badanayeen waa soo dhawaaneysiin mowqifkeena inaan maqalno isla tashano isla jaan qaadno oo ma aragtay regaris isbitaal bay u baahan yihiin caafimaad inay helaan u baahan yihiin biyo inay helaan u baahan yihiin dhalinta shaqo in loo raadiyo waxbarasho la garab istaago u baahan yihiin maamooyinka meel fiican oo maarka maternity in loo hagaajiyo u baahan yihiin in maaragtay women welfare aad loo fiiriyo u baahan yihiin youth 30% tender in la siiyo u baahan yihiin marka waxyaalo badan aa jiraan tashiga uu furan yahay aan wada tashanno aan isku imaano oo bilaahi tawfiiq waxaan soo dhaweynay akhi karibu muheshimiwa sidaad ogtihiinba walaalayaal maxaan soo maray 10 sano oo maamul goboleedka anaga isma mulayni
tobankii sana waxaan soo marnay Garissa County waan garanaynaa Soomaaliyu maxay tiri ama ugub gado ama aqoon gado maanta noogalama sheekaynay annaka Cali Buruu qorane noogalama sheekaynay Nadiif Jaama haddaan nahay reer Garissa County baahidayna waan garanaynaa waad ogtihiin waxa ka jiro Garissa County wax lulinoo sheegay ma jiro intaayna wax hadda dhashay uguma jiro khaasatan maxaa la hadlay dhalinyarada wax dhibka haysto wax la soo baray sidii cidda joogeen loo soo garay duqeydii cabdisaaniga waa dhalinyarada maantale shaqala'aan ayaa tihiin maxaad joogtiin xaafadaha odaygii ku soo wax baray ma dhihi kartay isaga iyo raadi marka waxaan rabnaa haddaan nahay Garissa County dhalinyarada inaan ka shaqayno isbeddel haddaan nahay reer Garis walaalayaal haddaan ka hadlayno danta Garissa County from Boday to Banani to Balambala to Sinai maxaan u aragnay qofka isbeddel keeni kara uu yahay Major Doqow waa ninkaas aad arkaysiin maxaan idinku dari khaasatan haddaad tihiin sama qofka jiiraanka ee aad baa loo haqdhowbaa haddaan nahay reer Ijaara reer Masalaani wax maanta degan saddexdaas gafana maanta Masalaani intuu joogsado ciidda dari karo dhihi karo aanaale halka ninkaa ka jira wuxuu aga darsani karo uu leeyahay waan idin sheegi ninkan batroolka ku yaallo Masalaani ee dhalinta Soomaal ka shaqaan heela ninka iskale waa kan batroolkaas maxaa la dhisay 2011 haba yaraato nin markaas fikirkiisa ku soo dayay gafana ma aheen muxuu u tagay inuu waddanka uu leeyahay Garissa County uu yahay meeshuu doono inuu business ka furan karo dhalinyaradii joogtay shaqo abuur uu sameyn karo Soomaalida maxay tiri hadal nimaan runka sheegay bay baa u keysan dhigaha aan furno waan ila imaan doon qof kasta wax buu ina sheegi doon hadda heer maxaan gaarnay madaxdii Garissa County waxa sheegaan inaan ka soo qaadnin waxba ka jirin dhurwaa inta ka hore la weydiiyey caarinta loo dhiibay caan loo fufay maxaad oo fufay hor baana ugu gurtay udha waxad marka walaalayaal haddaan ka hadlayno dantayna kama hadlayno danta Major Doqow maxaan ka hadlaynaa danta shacabka reer Garis maxaan ka hadlaynaa dantii dhalinyarada maxaan u aragnay qofkii maanta keeni karo inuu yahay Major Doqow war mineheen mineheen marka walaalayaal danta inaan ka shaqayno waad ogtihiin magaalada maanta waxa noogu weyn haddaad dumar tihiin waad ka warkartay dumarka Garissa County marka isbitaalka Garissa ku dhalaan suufka bannaanka ka soo galana waad ogtihiin webiga ganaala maro halka rumoon loo mara waa inaan booyad aan suwanno dadkii county ka wada shaqeynaya kulli booyad ay soo gateen maxaa loo soo gatay lacagtii adiga wax lagu qabali lahay oo dhamma booyada loo soo gatay biin hadal laga gadanaba middaas ma yeelayno mana ogolaanayna hadda heer maxaan gaarnay Kenya Power unbaa weli korontaa dadka ka goosanay waxaan u malaynaa maanta waa maalin weyn aad iyo aad buu mahadsan yahay governor sida uu ugu yeeray dhalinta Soomaadal ee Garissa Township His Excellency ani waxaan ahaa chairman-ka dhalinyarada Garissa Township ee Soomaadal maxaa dhahay cudur markuu imaam Maxamed waxaa la habaaray xoolo markay dhumaan waxaa la dhahaa dibigi weylaha ka dhumaan dibigi weynaa dhumiye waxaana laga yaabaa inuu u dambeeyay laqmadii aad dhumiye Salman dhahay waxaan maleen Garissa County wax yar aan idin sheega waxaa la dheebeel yahay nin xoolo ka soo dhamaadeen ninkii hadda xoolo ka soo dhamaadeen magaalo uu imaade magaalada markuu imaade kan ilmana uu watee sidoo uga xamaalan lahaa uu ka fikiray mar uu indhe magaalada culumo ka waayay war magaaladan culumo ma qabtay kan wuxuu dhac culumo u noqba garna uu qabe kitaab uu soo qaatay barigaasna culumada iska yareed marka wasgadaalku iska fariisana casirkii kitaabku kala feed waxbana ma kasay bilcaan marka way arkeen waxay dhahayaan magaalada in culumaha imaadaa oo taxliil iyo tuf hoose iyo go
شاقة وتحليل يطف حرسي إلى اللاب ودوق حلاي بركي مسافرنا وعنا إسكاب اللابن وعنا إسكاب اللابن بعدين تبيسي نم بعد ما يركض وما يكون حمالنا ورفع هذا بل بورادنا المي أكرف هذا العد أكرف هذا إسلام تعتري والشيخ ما أتكتت ما لحد الكتاب كيفير والشيخ محول لأنك أتغضى مع سرع أبودها شيخ أنك أتغضى مع سرع أبودها الشيخ محيط الأيضا ما يرك هذا ماه نحن نسنده مع سرع أبك ما لها إيه أتغى الشيخ وكتاب كيفير ده والأمو مع سرع أبودها ما يقوم ده يقع أتقبل شيخ أتغى شيخ ودمير أيضا ما إلمي أكرف رفاده بلا رهدين أنا أقول رفاده كتابك على غوفيرنا كتابك وكل في هذا الحدود جبتنا على سريعة جبتنا على سريعة والحدود هي أنا دمها يا ودمني يوم عن سري ورني أنا حدود كتابك أي شيء بحكم شيء كذا إصلاح هذا قصة نقد محي حدود هذا روح بحكم شيء كذا شاق مع سريعة بقول عباي ترى مع سريعة هذيك اللي دمها في الدور ربيت نيجي مع سريعة يعد نن بالروح وديك مع سريعة بيصون غن علاش على قبته وجوه ودور وهذه لحسا حبيبي ما صار دور فلو ده ميركيس يومين إرسله والله أبيك مش قيس أنا سويت الدرس وتجي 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 بودي ده ميرك تعرف هو قبته ده ميركيس وسيري وتبلاي ده ميركيس إنك هبل هذا مش قيس أنا هبينك تعرف أنا ميرك وحدي شاق محوك وشاق وهذا طبعا لا شاق ما بين أنا مرك أورس يا كارس مع سرعة لو لعبوا يا كارس وعيد الله أنا دولة يعني لا ينسي مع سر اللعبه. السلام عليكم سامع. ما أنت وحوم ملايين وش قش في سيفت قش يا كبح سنتان ملايين حبلك ملك قرصناي. بنا قبنا وانكو سلامة يو دب تجانا. والسلام أنت محمد أمين. مركا وحن ملاينا ميجا ما أنت كلمة نويرنا ملاينا. سون سون كان سون كيسي ماشي نوير نو افوري انا وان جوغي سون كان نويرتي مانتا و اوير دلن يردي و اوير هرد وا قلاشا نين كان وان انت لموغي او ولال كاينه دولتي هوري شانتي هوري سو دسنه وحن ملينا واد اوغتي وايل ديسته او جبريل محمود الدول ابيو كلها نغا دمهنا ملين برغي الله تقول سيره قم قن جموس على بح جموس ميجدقو جموس على بح مقالت أبغى كام قرص لينو أنا يا أبي الكاي وين تقولين أذياشي إدا أنا وعي أبغى كام قرص لينو جواريا مكروفويا يسمع على نصر وانصورين ها إن شاء الله تعالى هذيك نوال لوجينا نوال لوجوس ودقي ودن كذا لوجينا إجارة ثم كونتي diyaar baan waxba lama kala qarsanay maanta hebel aad dhahay iyo cali bulow aad dhahay iyo nadiif aad dhahay iyo sheekada kuma jirna aniga tal mugaana walaalkayna ta garabkaana waan ku dhisayn insha Allah taala diyaar baan kuna shirkan aad iyo aad baan soo dhaweynaya wallahi waa shir aad loogu farxo oo aad iyo aad oo muuqato faraxdeed because dadka samowada la meeshii ku mar aad bay badan yihiin شيخ مقصود شيخنا هدي وقت ورسي علاب الله والرسي بدل الله مركا وحيني شيخة خطة باشا دب باجرا الله نجب حيو دب كي جروا وادو سوتين لابد دولة انصار بسناي لابد الدولة وحان كالكوانا نين آدوين مجرادة نين كستا وماشا فديو وقصوني هاي قاسة دولة قدن بيسي والغو اومي meel lagu oomana looma aruray horta inta la istiro maaha hadda waxaan si waynaa Soomaaliya ku maade ama ugu gado ama qoon gado mijadeeqo waan in ugu mana filayno sidii dawladda hadda la hasato inuu noqonay horta aad baan soo dhaweyno mid kale qof hadduu ku xushmeeyo waa la xushmeeyaa dhalinyarada Soomaal maanta wuu xushmeeyay fadhi buu dhigay oo la hadlayaa walaalayaal uu leeyahay iyo nin aan kula hadlayn isuma dhaw ninkii ku dhahay kuulahaada xoog baan ku qaadanay ama kula ma hadlay iyo nin kula hadlo horta kaliyiin
aad u dhageysta waad ogtihiin inaa ogeyn ma jiro waxaa inii sheegi dadkan wuxuu ku fiican yahay sidiisa markuu meel fadhiisto nin kastaa ma-uunigiisa saniinka uu ka hadlo haddii markii meesha fadhida aa buuqdo markii xaafad la tagoona aa tidhaahdo saa'ila ma ahayn nacaasaa noqonaysaa hadda intaa joogta waa fiican qofka bini-aadanka wixii wanaagsan inuu ku hadlo waxaa idiin sheegayaa dowladdan aad baan ugu faraxsannahay waan soo dhoweynaynaa banaanay tubooday aan wadaynaa tunka ay noo saaran tahay meja deeqow karibu meja waxaan rabaa inaan kula hadlo oo kuu sheego magaalada waxaa la yidhahdaa Garissa County adigana waad u dhalatay annagoo dhanna waan u dhalannay laakiin annaga waxaan rabno waxaa weye keliya inaan ogaano waxyaalaha annaga dib looga riday kaamtiyada kale waddanka ka jira mandera wajia mandaliyo chabchab elf mutua meesha uu hogaamiyo waxa annaga naga dib riday inaan ogaano waxaa weye qabiil waxaan naga dib riday maxay tahay waa qabiil iyo qurun iyo waxaan macno lahayn waxaa nagu qasban maanta Garissa County inay shufta ay ku hareersanaato waa qabiil aan macno ku fadhinin meja annagu waxaan rabnaa horumar annaga waxaan rabnaa bilic magaaladeed magaalo nuuraysa oo wadooyin leh annagu waxaan rabnaa district hospital in Garissa unu noqdo isbitaalka looga yimaado meelo badan oo dumarkeenna iyo caruurteennaba ay ku badbaadaan ilaaha wax badbaadiyo annaga waxaan rabnaa nabadgelyo iyo sinnaan bulshada oo dhana intaa hadday helaan biyo waddo caafimaad iskuul hadda maalmahan dambe waxaaba soo baxdayba waxbarashadii Garissa marka ay burburtay xaafad kastaa unuu nin untu fariisay oo iskuulka furta wuxuu yahay inaan la garanayn caruurta lagu xareeyo exams markii la gaarana caruurtii Garissa oo dhan ama noodisa la yidhahdo waa wala daateen maxaa keena waxbarashadeenu waxay noqotay ganacsi control ma leh waa no rule and regulation meja annaga dhalinyaro haddaanu nahay waxaanu raadinaynaa nin adoo kale ah oo ummaddan hogaamin karo iskuna xiri karo walaal ka dhigi karo qofkuna markuu meelo badan soo maro oo bulshooyin badan uu soo arko ayuu fahmi karaa dhibaatada ay leedahay qabiil wuxuu yahay no waxba ma aha annaga isku xirnaan wax wala qabsi fartaas inaan noqono soo diyaar uma nihin meja inaan wax la qaybsano soo diyaar uma nihin kuwana guryaha jooga inaan ka soo dhaadhicino soo diyaar uma nihin ballanta hadduu ka baxo asagiyo ofu bilcahdi in alcahda kana mas-uula hadda meja wuxuu yidhi aniga waxaan u socdaa masalaani tubooday diyaar uma nahay cali buu waxaana ninkii markuu kursiga ku fariistay u horeeyey markuu hadlay oo kursiga markuu ku fariistay ballamihiisa waxaa ka mid ahayd inuu yiraahdo boqolka beri oo ugu hore waxaan Garissa ka dhirjinayaa biyo soomaan kaabinkiisa soo kama maahan ugu dambeynti maxaa yimid xabad ma xasuusataa ninku intuu idaacad kiraystay ma xasuusataa ninku intuu idaacad kiraystay buula masuuri dhex istaagay suuqa dhahay adiga iyo dhibidkaagaba waxaa tihiin laba taraam oo Garissa loo soo diray ma xasuusatiin youtube kama gasheen labadii taraam markaa ayada aan sheegay iyadoo maalmo ka soo wareegin ma dhacda mase ma dhicin nabadgelyala'aan waata wayna dhibaysaa biyola'aan wayna dhibaysaa wada iyo waxbarasho iyo cusbitaal islaan sakiin loo soo gatay taasu waxaabay boqolkii jaabka ugu jiraad oola ordi taasu dhib ma leh laakiin hadda saacaddan aan joogno talada annagay gacanta noogu jirtaa war annaga haddaanu nahay bulshada Garissa waxaan rabnaa horumar
qofka haduu horumar loo keeni waayo agteena wuxuu ka yahay malaha. Qofka horumarkeena, midnimadeena, bulshada isku xirkeeda, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, biyaha, qofka dhisayo muxuu yahay? Waa qofkeena anaga. Qofka bulshada kala dilayo, isku dilayo, kala dheereynayo, horumar aan keenaynin muxuu yahay? Waxba noo ma aha. Hooyadaa marna way ku dhashay, marna waad ka dhiman. Wax u dhexe, wax kaloo dhacda ku jiro ma laha. Ugu dambeyn ani waxaa nooga baxayaa sidan: hadiidin hana ila dagaali walaale, dib jire muxuu cune dugaag, alla maxay dantu ciishe wiil. Dulqaad iyo deeq lahaa, dadkuna doqon moodayaan. Waqtiga waa isdaba socdaaye, adoo deganaa abaar, mar buu dirka ku curtaaye, daruuraha ku da'aane xareed ku dabaalataa. Hadda waxaan u malaynayaa xareeddii aan ku dabaalan lahayn inuu yahay xareeddii aan ku qabaysan lahayn inuu yahay ballanta inuu oofin doono. Waad mahadsan tihiin, waana kulmi doonaa mar kale. Okay, waa dhalinyaro waxbaratay oo magaalada Jawaar injineerka ka ah oo kaantiga Garissa County ka katan. Alxamdulillah, alxamdulillah, ilaahay baa mahadleh. Ilaahaygii maanta meeshan nu wada keenay, annagoo caafimaad qabno. Mheshimiwa meeshan deeqow, deputy governor, duqeyda, dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaat. Muddo badan ayaa arrintan ay soo socotay oo meeja deeqow, intaan ognahay Somali youth, weliga aynu malaynahay maana arkin nin governor ah oo ku yeero oo ku qadariyo oo hortiisa istaagto hadlaysa, lama arkay. Waa maya. Taasna waxaa mahad ku leh dadkii kasoo shaqeeyay, Chairman Abbas oo ah Chairman Garissa Youth Sama. Waxaa mahad iska leh oo rabay inaan ka hadlo arrinta kale, rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah Garissa 10 years ayaa jirtay inaan county aan helnay. 5 years, I think this is the third 5 years. Shantanayto tobankii hore way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay dowladdii hore waxaa ahaa jirtay broker, arrimo waxaa jira hataa governor hadarta aan la hadasho inaan qof aan soo marto. Adoo jiraan dad fuuleysa, qof u wiciisa, qof kale u wiciisa, adoo soo dhacda layaaba inaad dhug ugu tagto governor-gii oona wayso. Laakiin tan waxay ka duwan tahay governor Meja Deeqow, ninka rabo life isku arkayaan, waana isku wici karaan, waana isla kulmi karaan waqti kasta oo loo baahdo. Midda kale, Meja Deeqow wuxuu sheegay inuu u jeedo Masalani, Ijaara, Singailo, Huluuqo, Boday, kulli xagee la wala aado. Waxaan isku raaci doonaa insha allahu tacaala dhammaan youthka Sama, anagoo ay gabdhay wiililba, Meja markaa tegi waa inaad gaariya noo diyaariso, ilaan gaarina Deeqow maba jira basal inaa noo kareyso. Baska magaalada Garissa oo Nairobi dhadhab aadayn waa inay Ijaara u baxaan maalintaasaytow, sababtoo ah gaarina qaaday maba jiraba, gaariya yar mana qaadaano. Meja waxaa ku leeyahay soo dhawaaw mar kale iyo mar saddexaad oona ku soo dhawaaw Sama youth. Waa kuwan waxay diyaar u yihiin meel kasta iyo waqti kasta iyo saacad kastaba inay adiga kor ku qaadaan. Midda kale, countyahan hadda aan soo dhaafnay oo hadda dabayaaqad aan marayno, wabiga Garissa waa kan, waa 1 kilometer hataa waa ka yartaa inta noo jiro, waana ku oomannahay. Taasna waa mucjiza, sababtoo haddii wabiga jireen maxaan cabi lahayn. Taas aan isweydiinna horta, wabiga hadduu jireen maxaan cabi lahayn. Midda kale, countygii dhannaayo horday dadka inay biyo u soo daayaan, waxay noqotay in nin kasta booyad uu gato uu shacabkii laga ganacsado. Xag ayaa u dambeysay countygii aan hadda dabayaaqadiis marayno. Meja Deeqow waxaa ku daarwilaa dadkan waa Sama youth. Wixii soo baxo oo shaqo ah ama hanti ah waa 50-50.
والله يا تمجرو 50 40 و 50 50 سما يوث يا ادي وكبيلا اكون هابا منين وكبيلا ايميجا هي مياكا تانا باينه كوجا نسما يوث انا ميجا ديخو دليرالا ميجا ديخو هادي ايربتين انا حق ولا انا وحينيغا اصلا الى قعانتا كور وتاكتين مقاقف وديار وميجا ديخو انا مسلاني اجارة سنجايلو هنوغو ميجا ديخو ايجيا ميجا ديخو ايجيا اوكي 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 وما ستي وما ستين سوماليا نكفى ما يقوي بلدك شيء نمكن لما يقف الهروي مازمي بسم الله إلهي يقول له كرايد الأكل إلهي كيف صقر كوجور يستن كرسية قفنا يا كاونت كوجين كل يوم وان دارنا واحد كأنه بمله إنك استوت خالتي لو كرايد ما ده أنت كرسية ويني ورني إلا تكنتين كرتنا كلام ما نحسن تلك وانا جاي أقولي تكلم سينا ربنا كيس توالدين لنا بوايا الهم ربنا يدمع لهم كرايد ومياتي إجارة وانا ولا دورته خد بسوق ولا كتير قبل من السلام يا من ابنه أتكلم بكات كسام ولا كابيو أو روكا كورا كلي كن بس يا كاك عندما كنت بقولي يا كرسان كفاء بين بس يعني كرسي كل كهرباء كارنا تمام كلي